اسدوا وزارة الشغادة يا رما بلشدة سومالي لان غوبل كبران مروى شعني فارح علي يا كاضا شي اسمي مامل كبودلان كوضانا وزارة الشغادة دين عيدا اسلامركا سينا مامل كبودلان دون يان ان اي نقطة حرون تبارلمان كا او كاتر سن بودلان وحنا اسدوا شكتي ان انا شغين ريدا بودلان هل كاسي كوضو ريدا بوتلان ريدا بوتلان دولة محمود سليمان runtii waxaan rabaa riyada ay riyoonayso inaan maaragtay u sheego riya inaanay meel gaarin waxa la yiri gobolka badan waxay waxa qaadatay bidlaan bidlaan ba qaadatay runtii badan wax la qaato maaha wax la jiitana maaha waxaan ay u ahayn waxay ku jirtaa dhul Soomaaliland leedahay dhulka Soomaaliland wax la qaato maaha runtii xaqiiqda markaan ka hadlo xafiiska Soomaaliland Puntland waxay uga dhistay xafiiska baarlamaanka nacam Soomaaliland baabaysan markaa Soomaaliland ma aha guri dhisan Soomaaliland ma aha dad Soomaaliland ma aha maxaan ku yiraahdaa Soomaaliland waa dhul dhul markay tahay maanta haday xuduudda Soomaaliland saaran tahay waxaa la oran karaa waa wax macquula oo sida galkacayo gudaha oo kale hadii ay bartamaha ku jiraan qaybaba dhinac tahay waa loo qaadan karaa laakiin xuduudda Soomaaliland waxay saaran tahay qow waxay saaran tahay ceel doofaar bararina bartamaha ay kaga jirtaa runtii xaqiiqda markaan ka hadlo waa riyo dawladda Maxamed Saleeban ka fikirayo in isagu iska leeyahay xafiiska halka laga dhisana waxaan wuxuu noqon doonaa xafiis Soomaaliland ka taliso haddana uu ka talin doono Muuse Biixi Cabdi Soomaaliland dhul bay leedahay dad ma laha daaro la dhisana ma laha laakiinse dhulkay leedahay waxay noqon doontaa xaqiiqda dhabta ama kan ha noqoto mid kale ha noqoto waqti baa dhici doonta in xuduudu soo xirmayaan marka riyada Puntland waxaan leeyahay riyadaasay halka ku ekow مروى شعري فارح علي وهذا الكيدا سي ودتا ايا كهدا شاي دسما ودادا بودلان كا ودو غوبل كبران وحنا شيكتاي ان هرغيسا جوغو عاشورتا مشاهر كا قاتا لعاقتا ودادو كينا مركا وحن عدين ايا wax kasta isu sheegayso bidlaan in lagu la wadaago in lagu gula jiro inay laakiinse noqon doonto faa'iidadeedu tan hargeysa wadada hargeysa ka jirta maxay siyaad baa dhisay faa'iidadeena waxa iska leh Soomaaliland wadadan inay noqon doonto wada Soomaaliland iska leedahay ee bartamahana ay kaga jirto maanta hadii la bartameeyo maxaa ku 2% laga dhigo lacagta gasha inay Soomaaliland bar leedahay waayo weerka lacagta ilmaha caruurta laga qaadaya ama hooyadii ama aabihii labada midon baa mushaarka Soomaaliland qaata mushaarkaasuna ka bixiya marka waxay noqonaysaa Soomaaliland inay wadada tan iyadu majority 90% ay leedahay wax badan baa la yiraahdaa Soomaaliya lagu daro Soomaaliland shuruudihii caalamka bay ku jirtaa waxay ku jirtaa iimaanka caalamku leeyahay oo ah waxa ku filan maxaan ku yiraahdaa wixii dakhligeeda waxa ku filan maxaan ku yiraahdaa wixii ka soo baxa dadkeeda dhan waa dhameystirsay 30 bishana ma dhaafto gabagabadii isduwa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ee gobolka Bareen Marwo Shacni waxay fariin adag u dirtay dawladda Soomaaliya tulxuma ka sharaxan 20 nin naf iyo maalba waa lumaya 20 ka nin wixii bulshada ay ka gurayeen bay ku tartamayaan wax kale kuma tartamayaan oo nacam bulshada ka qatan tahay Soomaaliland haday xitaa tartamayso lacagtii ay bulshadu lahayd bulshadu baa dib ugu noqonaysa waayo bulshadu baa dooranaysa bulshadu baa ordaysa bulshadu baa qaadanaysa bulshadu baa cunaysa bulshadu baa cabaysa marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxaan ka hadlayaa Soomaaliya Soomaaliyay waxa tiraadan Mareykan ha naga mid noqdo marka tiraadan Soomaaliland ha naga mid noqoto waayo shuruudihii caalamka ay buuxisay shuruudaha caalamku ku dhaqma markay buuxisay Soomaaliya kuma soo noqon karto waxaan leeyahay mudane madaxweyne gobolku aduu ku yahay diyaar aduu ku yahay wax qabadkii ka sugaya aduu ku yahay wax la yiri Muuse Biixi Cabdi baran ma iman Muuse Biixi Cabdi kicitaankiisu wuxuu ahaa inuu gobolada ay dhibtu ka jirto gacan mariyo baran dhibi kama jirin laakiinse Muuse waa dal u xukuma Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV wararka gobolka Sanaag.